وسوايا وسوايا بزين بزين ولا ركتني ساي ورونا دمارك دور قالك ساخاد دور قالك دور قياد اللي مدفوق توريد هذا عرق تاني أنقذ سيلودير ولقي يعني والله سي إلهي يقوق يا مذها يا حنوناي سي إلهي يقوق يا كفور رحين كإيد دابناي هل كاسا ليقا يا واكاسناي waxaan idin kala soo hadlayaa waaxda saddexaad xaafada kalkaal ee degmada kaxda ee gobolka banaadir guriga aan dhex taaganahay waa kan barakac oo ku yaala waaxdaasi aan idin sheegay waxa taala tacsida iyo tiraanyada ka dhalatay dil xalay meel aan gurigan ka fogeyn lagu geystay muxuddin abdullahi muxuddin waxa uu ahaa wiil 18 sano jira sida ehelka ay ina sheegeen laba saac iyo bir ayaa la sheegay in meel aan guriga ka fogeyn lagu dilay waxana dilay sida ehelka ay ina sheegeen dad aan heebtooda la aqoonin sawirka wiilkan oo arkaysan waxaa saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada aad u haystay in lagu dilay xaafada siliga amerikaanka ee degmada wadajir ee gobolka banaadir balse shabeelle oo xogta rasmiga heshay ayaa dul tagtay guriga ehelka ma ahan degmada jir waxa dilka uu ka dhacay ee waa waaxda saddexaad ee degmada kaxda ee gobolka banaadir meel aan tilaabooyin hadda ii jirta ayaa wiilka lagu dilay wiilka ayaa la sheegay in dhabarka dambe tooray looga muuday islamarkaana dhaawac aad culus uu soo gaaray mid ka mid ah isbitaalada halkan ku yaala ayaa loo geeyay isagoo dhaawaca waxayna sheegeen inaysan waxba ka qaban karin isagoo loo sii waday isbitaal madiina ee magaalada muqdisho ayaa la sheegay in sida ehelka inala wadaageen in dhaxda ay naftooga baxday marxuumku hadda waa la soo duugay oo qabool ku yaala dowleedka magaalada muqdisho ayaa lagu duugay balse xaafadan murugada wiilkaas ayaa taala qaar ka mid ehelka oona la hadlay ayaa sheegay inaysan aqoon cidda wiilkooda degshay balse waxaynu xaqiijiyeen in cunugooda si arxan darax loo dilay ehelka ayaa sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ka codsaday in baaritaano sax ay ku sameeyo dilka wiilkooda loo geystay waxaana sidoo kale ehelkan sheegayaan in dhibaato ba'an ay ku hayaan ciyaalka weerada oo ah ciyaal dhibaato badan ku haya shacabka magaalada muqdisho iyagoo sheegay in si gaar ay u bartilmaameysanayaan dadka daruurtu daashatay islamarkaana ku nool kaanoonka barakacyaasha ee halkan ku nool waa kuwan qaar ka mid ah dadkan oo shabeelle la hadla nugala dili muxuddin cabdulaahi maxamed khaliifa aldhahaa aniga ayeeyadiisaan ahay hooyadiisaan dhalay marka aragtidiisa waxaa ugu dambeysa maanta kulu lix waaye oon arkin waxaan ku tirihay afgooy oo hooyadiisa degan xal hadda bacda lcisha salaada laga baxay waxaa maqlaa cunugii waa la dilay muxuddii xaggaa yaalaaye dadkii dhan naxtina u kala dhaceen ninkii maanta oo dilina gacan ma lagu haayo meela oo baareen ma nakhaan alla iyo rasuul aa ku maqanaa cadaaladaan unuku u sheegane cunugaas walaa wixii lagu dili war uma hayno dagaal ma ciyaal oo horey mana khaano sii lagu maagayaanba ka silanaa unuka tooreyaa lagu dhiftay dhinaca intaa laga geliy tooreyda asaas lagu maroojiyaa la sheegu haya aniga ma arkin xaqiiqa ma dhihin yaa waayel meeshaan fadhisaa ahay muxuddin cabdulaahi maxamed khaliif waaye usuwaaye usuwaaye bsin cadaalad ilaan garaba meel uraadseen ma naqaan hebel waa ma dheeni ma aarseeni ilaaha noo aarayo subxaanahu watacaala noo aarayo xashansi maxamuud xasansi maxamuudow dowlaataay haddii wax noo qabeysad anaga masaakiin manaanay ilaakiin cadaalad allaanka sugaa aniga allaanka sugeenaa cunugaaga dowladda federaalka khaas ahaan laysul wasaare iyo madaxweynaha abashi waxaan u dirsanaynaa ciyaal weeradan oo la sheegu waayo oo dadka saan u dhammaynaysa fadlan codsu waayo inay naga qabtaan annaga buush leeyahay ahay gurigee roob nagu soo dayo waayo ba aan haysanin ma daaweyn karno cunug haddii la dhaawacanba maarata hadda boqol iyo washey doolara qabrigii la yidhi intaan ka keenaynaa intaan ka keenaynaa ilaahay baa idinkugu dhaariyey intay dad soo barakacay abaaro awal keentaan ahayn meeshana degina ilaahay hadda waa ujeedaa macalimo waa ujeedaa guriga aan ku jirno waa ujeedin marka dhibaatada hadda nagu sii socotaa haddan waxaa buushkii ayaan ka badbaada la'annahay buushkii aan ku jirnaa ka badbaada la'annahay walaalayaal haddii dad islaam aad tihiin oo umutul maxamed aad tihiin oo annagan dhaantan waxaa u sheegaa cabashadeedu waxaa qaas ahaan uguleba ay ugu socotaa mudur dictor madaxweyne madaxweyne hashan sheekh maxamuud
نيو شلي سدات كنو واغدي او ان كوغو دورناي انغو دان غاماين زاماين كوري اوتاغناين مانتن ان رفادان كوجيرنا انغو اول باباي رفاد ان كوجيرنا سلا ان كوجير هي اد مايزن انغو اول كالملان ان اي ناد ديميشان غول سي درووايا ما ابوندو ان اد اسكدينو ان قلب غادن ور نيو نيو يا اخ اذا اد جبل وحان كوسنا ادن اذا اد جبل وحان كوسنا اودس اي ايغتا ان ادوغا ادوغو مساكنت سان اسو ورا ان نغلا قبطو اذا اد ملكستو ملكست ادونك ملكست ايغي اودكيغ اودكيغ دد مسلمنا جير كدم قناي اوغي اوغي حركان حدغيستان انغ والله بالله تلاي ما ابون جين قد ان سوق فيدي قبل قبل كاسا ماشان كو خررن ما ابون وها كلو ان معنا نظيف وانصارن الهي ما لغا ابسود نين دول كان سان ويال ان هدا دل لوغ درو امبتور وتوريد هدا ارغتان ان اونغان سي لو دير وليغي يعني والله سي الهي اوغي مدهاي حنوناي سي الهي اوغي كفور رحيم جاي دابناي هل كاسة ليجاي واكاسنا؟ لقى حلبين مو على سود دي المشي على سود ديك أسود ديك بحاي على سوق هذا سبتار على كاني وحم قاونا كرنا دهين أدنى بنادر وحلو وذا سبتار مدينة الله وذا وحلق سوق قبل واي جد كوك أنت سبتار مدينة الله وذا أنت اللي جارنو أنت منو قيل ما لو إسكرا عجر دلنا يرا لي ما إسكوري جايان meel xaafad iska aad xaafad intaas gaarin ba dhaxda lagu dilay meesha lagu dilay jidkaaseed oo waxa waaye maxaan lahay jaayga xaqiis ha inta la gaarin ha qaxday ka tirsan ta xaafad taasiida saleetaala wax kala ka jirmaan murugtaas la dad hayso cunugu jidis waxa ay u dambaysaa habeen hore jaajir dhahay si jaajir markaa waa la soo sii habeenkaas ay u dambaysaa wajigiisa arkabo ono kale dil la dheeg maaynaad sidii qaab kiliin dil hata ma sheego korno usugo dhig baha banaankaas lug soo usilay aragtidiis naftirkeed dhumi ig dambeeyni oni iskal guurni ahay tadab naftan adduunyi le ku koy maaynaad wax kal an sheego kor ma jirto ah ma no sitima ing dambeeytan aragtidiis ah maanta kulayl daranga dareemayo nanki oo nay ta dhilaan oo fiyaaw heer ka bihi oo aadan dhimid la aragi فيامن ونايتا غيريت ودقدق اتميماي نتن اهير كل كشل هوغي هد الحمد لله ولي اله شينكم يا انا اسمي محمد صومني شبيله تي في واحد سدح حافظ كلكل كحدا قبل كبنادر شركه بيكو وشركه اوغو وين اي بيسا اديق كورنتدا سوماليا بيكو وحاي كورنتا سيسا كونفورتا سوماليا سيدا بنادر جبلان هيرشبيلة كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا ادي كورنتا او دمايستيران دمان تضبي تمنك دقمي قبل كبنادر يا قوبها اوغو وين مقالا دا مقدشو سيدا اير بوركا ادن عده دكدا مقدشية دمان سفاردها يا هيدها عالميكا